shaqadayda ka baxay oo guriga tagaayo iyada saas oo kale way eriyadeen habeenkii waa soo cararay magaalada Mayfiyan ku soo laabtay aniga waxaan deganay xaafad kore gaari ay wacarsadeen anigana gaari aan watay marka waxaan gurigayga waxaan isaada toos u tagtid way ku dilayaan gaariyo badan baa laba gaari la iga qaatay qabsida laga qaatay labada gaari waxa la iga qaatay mid aniga oo gabadh walaashaya oo dibadda ka timid baan cunto u waday meel hotel ay deganayd hotelka hortiisi saas markaan u istaagay oo lugna dhulka dhigtay lugti kana gaariga igu jirto waxa arkay qori kalida iga saaran markuu iga baxay malaha waxa malaynaaya inuu iga maqnaa adiga 30 minutes markii soo waceen wiilasha igu dhaheen wiilkii waa meed soo magacayga waa halgan xaaji xasan oo ku nool koonfur afrika gaar ahaan Johannesburg ayaan ku noolahay wadankan waxaan imid 2006 kulay waxaan joogaaba u maleynaya qiyaas ahaan hadii aan qiyaaso 16 sano caruur baa igu dhalatay alxamdulillah wadankan kulay dhibaatooyin badan way leedahay dadwana ku noolahay oo dad ku nool baan nahay run ahaantii ani ahaan dhibaatana way iga soo gaadhay oo gaariyo badan baa laba gaari la iga qaatay qabsida laga qaatay labada gaari waxa la iga qaatay mid aniga oo gabadh walaashaya oo dibadda ka timid baan cunto u waday meel hotel ay deganayd hotelka hortiisi saas markaan u istaagay oo lugna dhulka dhigtay lugti kana gaariga igu jirto waxa arkay qori kalida iga saaran gaarigayga sidii baa lagu qaatay waan ku sugayaa ilaa hadda laamaha amniga waan geeyay ilaa hadda wax la iga qabtayna ma ay jirto aha sidii gaariga ku tagay waan booliska waan tagay report baan geeyay gaariga lambarkiisa taariikhdiisii wixii oo dhan waan geeyay laakiin wax iga qabtay ma jirto mid kalena saas oo kale guriga hortiisa baa la iga qaatay anigoo guriga galay oo salaad casr صوتو كماغو شقدايدي ka imid gaarigiin oo limbaan oo imid asna saasu ku maqan yahay kulli aan ahaan hooyo oo macnaha singalmaada oo ilmo la safar gareyso ilmo korsanayso oo wadankan ilmo ku korsanayso baan ahay labada dib horta way iga soo gaaray alxamdulillah dhibaatooyin kale oo de aniga aan ahaan ma dhaawac ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama tuugo inay eedahay gareyso waan arkay oo anagoo habeen shaqadayda ka baxay oo guriga tagaayo iyada saas oo kale way eriyadeen habeenkii waa soo cararay magaalada Mayfiyan ku soo laabtay aniga waxaan deganay xaafad kore gaari ay wacarsadeen anigana gaari aan watay marka waxaan gurigayga waxaan isaada toos u tagtid way ku dilayaan magaaladan dib ugu soo noqday iyo xaafadii macnaha Soomaalidu ay deganayd baan dib ugu soo laabtay alxamdulillah waxba imay gaarsiinin waan ka badbaaday marka walaalkay kulay South Africa xaaladeedu waa iska noocaas wiilal badan oo ila dhashay oo ilma adeernahay oo ehelkayga ah oo ku dhintay oo u taagnaan way jirtaa sida hadda wiil adeerkay dhalay oo kale asagoo markaa iga tagay oo adeeg buu watay rabadaan bay ahayd maqaaxibaan wax ayaan ku lahaa waqtiga iyada ah magaalo bii la yiraahdaan deganaa maqaaxidii wuxuu iga iibsaday sambusi iyo raashin markuu iga baxay malaha waxa malaynaaya inuu iga maqnaa adiga 30 minutes markii soo waceen wiilasha igu dhaheen wiilkii waa meed waa la dilay adeerkay aan dhalay intan aad gacanaysan halkan maxaafadda Soomaalida Mayfiyan dhanka laamaha amniga dhibaatooyin kala qoranta walaahi walaalow laamaha amniga maya dhibaato oo laamaha amniga aan kala kulanay oo cad ma jirto laakiin inay wax noo qaban waayaan oo markii aan u dacwoono oo kale ay wax noo qaban waayaan way dhacdaa gabadha Soomaaliyeed waxa jirta ku daawan doona Soomaaliya jooga ama Kenya joogan ama meel walba Soomaaliyeed degan tahay jooga oo ku haminay inay wadankan imaadaan walaahi waxaan kula talin lahaa wadankan wadan maanta horta waa waqtigii hore mise hadda xiligan aan ku jirno waqtigii hore South Africa lockdown-ka wixii ka horeeyay walaal way shaqo way lahayd way fiicnayd laakiin hadda wixii lockdown ka dambeeyay walaal shaqo ma lahan South Africa gabadha soo socotana kuma soo lugeynaayo halkan imo ma oranaayo run ahaantii waqtiga xaligan aan ku jirno laakiin waqtigii hore soo Afrika alxamdulillah ilma waan ku korsanay iskuulay noogu dhigteen balaaymana ku qabin singalmaadaan ahaa waan shaqaysanay alxamdulillah wax dhiba kuma aanan aqabin laakiin hadda wixii hadda ka dambeeyay telefoonada waxa la iskaga qaadanaya niyo jididka hadda sidii hore ma ahan waa la isboobaya xaafadda Mayfiyan dhexdeeda habeen dhawti xataa gabadh iyo wiil aan eedo ahay gabadhan aan ee daawahay iyo gaari wato ayaa meel halkaas lagu helay tuuga heshay waa la dilay macnaha gabadhina tooriya ku yaalo wiilkina waa daawac xun baa soo gaaray marka dhibaatada may fi hada dhibaato sahlan ma aha run ahaantii een wad may fi xaaladeedan hada dadku dhan way la socdaan inay xawaal fiican ahayn abka dahabalaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada